waxaan ku baaqaynaa xabada inaan joojino anana waan aqbalowaan joojin xabada xabad joojin waa sameynayo 5 casho xabad ma dhicin daga jiraad wuxuu daaray galabta een xabad joojin inaan ku dhawaaqno dagaalkii ka dhacay degmada Ciirifin iyo agagaarkeeda hadaan noo beesha bahood waxaan ku baaqaynaa xabada inaan joojino sidee ta horan u joojinay horta shirkaygu wuxuu daaran yahay inaan xabad joojinta aqbalay qoladeed walaalayaan ay ku baaqeen dawladda iyo xildhibaanada ku baaqeen anana waan aqbalay waan joojinay xabada horta shirku intaas u daaran yahay nin walba nabadgelyo baa ku filan inta aan basaanan ku baaqayaa baaqayaguna anaga wuxuu daaran yahay haddaan nahay beesha buho faarax xabad joojin shaqaaqadan ka dhacaysay Ciirifin maalmahan xabad joojin waa sameynayo 5 casho xabad ma dhicin nabadgelyona inaanu bixino dadka ku hawlan ee jecel nabadgelyada inay aslaaxdana aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa oo ay ka mid yihiin gudoomiyaha gobolka xildhibaanada wasiirka gudoomiyaha degmada iyo wixii kale ee Ilaahay ku soo daroba annaguna aad iyo aad baan uga shaqeynaynaa halkan waxaanu ka jeedinaynaa baaqa soo daaran sidii uu caaqilka hore sheegay shaqaaqooyinka ku aadan degmada Ciirifin sidaa uu caaqilku sheegay xabad joojintii guurtida xildhibaanada gudoomiyaha ku xigeenka walaa baarlamaanka bara saabka gobolka gudoomiyaha degmada tii ay ku baaqno iyadan ku baaqo sidii baan iyadan ugu baaqaano ugu baaqnay waanuna aqbalay Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121